2019 waxaa furmi doona tartanka orodka Soomaaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland kaas oo ka qabsoomi doona caasimadda Hargeysa ayaa waxa ku tartamay in ka badan 100 dhalinyaro ah isku jira rag iyo dumar muwaadiniin iyo janiba tartankani ee Soomaaliland qaban qaabisa ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa waa kan wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo ka warbixinayay tartankan maanta registration key orodkii dheeraa maratoonka waa dhacaya dibadda waa looga yimi Djibouti weyna la joogtaa kelinka shalanda weyna la joogaa Ethiopia madax kale oo badanna weyna imanaysaa halkana waxa dhalinyaradi waa la register gareynayaa aroorta subaxa horena weynoo bilaabin doonaa insha Allah waxaanu filaynaa inuu guul ku dhamaado dhanka kalena waxaa dareenkooda cabbiray qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalaysa tartankan sidoo kalena waxaa jira dhalinyaro ka qaybgalaysa tartan lagu qaban doono dalka Djibouti ee Jamhuuriyadda Djibouti magacaygu waa Axmed Sabid Macallin kasoo jeeday gobolka Hawdal tartanka waa falax waa farxad mar hadan qaran ka Soomaaliland array waxaan doonaa tartanka Djibouti loo dhiinan kasoo hooyo duul insha Allah xaalad ku xishayo leed ku doorto dalka dibadda leed ku dira tartan lagu qabtay stadiumkan Arisa Stadium oo stad boqol iyo kun shan yaan ka hanti kooba soo galay tartanka kun shan taqaan stadium tiid bana u doortay sax maxaad ugu baaqaysaa orodka hanada kale ne halka ka mar hadda muru qaga maalay soo waynaa halka ka gaasi yahay sa orodka ma filaysa in aad ku gudiso tartanka Djibouti oo xeed dambe insha Allah waan filaynaa inaan guul ka soo weyno waxaan ku bilaabay marka ugu horeysa waxaad noo warbixisaa tartankan iyo waxaad ka qayb gudato bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu mar hore waa Bedir Nuur Cabdiraxmaan una tartamaya gobolkeena Maradije duurka waxa isla insha Allah kaalin u cadday tartanka imisa kilomitir waad kaga qayb galisay duurka insha Allah waxaan kaga qayb galay 10 kilomitir duurkii horena isku dayay laakiin duurkan ayay hirgashay markii kugu horeysay kaga qayb gashaa duurkan haa markii kugu horeysay masalada tartamada kale ka qayb galay insha Allah kan hadii la haygu guuleey khair badan oo rajayni hadii la heer galiyo magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xiis waxaan wardayaa Soomaaliland wadankayga hooyo Sibahan xaafad Maxamed Mooge horta qof waliba wax buu ka amsay tartanka xamdahan anigu horta miisaankayga aad buu culisay salaa jigeed waxaan doonayaa hadana inaan guuleysto horta ajaanib badan way joogaan cadaan kun maaha Djibouti ajaaniyad kamid tahay Soomaaliya qaar ka socda Ethiopia waa janib oo kale anu nahay insha Allah guul baan rajaynaynaa mar walba waxaan farin u dirayaa hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta wax kale oran maayo waxaan leeyahay in my idea I think that guy is all good for everything in this lesson fadhiga ha ka kicina hays dhayasanina weyn awoodnaa wax kasta waxa waxdo kaliya ma awoodno weyn awoodnaa inaan cararno bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdullaahi Aadan Faarax waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabeley waan ku faraxsanahay inaan maanta joogo wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo orodka Berito ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaan ka qayb qaadanayaa shaal oon ku jiraa oon ku tartamayaa 10 km Suhayb Shafeey Maxamed Star TV Hargeysa